arrinta ruuxa waa iga taaliyo iga taa iga taaliyo Aamus. iga taa iga taa arrinta lama xalli Aamus. karaniyo Bis bis bis. arrinta ruuxa waa liyo Igaar macaus wata u yimid shibis oo la gala raalli waa la xalla arrintaada waa dhamayna aamus shibis xalli haye naagteeda nin cunugaas afka dheer cato shir la leeyah sabab inuu ku haysto amin a'uudhu billahi min ash-shaytan barrowsuuso haye ninka wuxuu leeyahay ummada soomaaliyeed cato shir naagteeda wuxuu ku haystaa sixir tanama ay dhinnaad haye habeen masaxda haye qof kasto iyo qaano fiidiyo shii u soo diraya oo hadda hurdo iyo hooyad waa ka guurtay nasi malihid bal waayahay waan idin salaamay saaxiibyaal isku soo naqad wanaagsan waa saaxiibkeena Cabdullaahi Daacad oo idin leeyahay mar kale isku soo naqad wanaagsan maantana waxaan idin wadaa muuqaalka nin la shibinayo oo la leeyahay aamus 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 kadib markii uu ooyin afka furtay isaga oo sheegay xilli uu salaan iyo booqasho ugu tagay ayeeydiis in cato shir naagti ka soo xaday subhanallah muuqaal la yaab leh oo markii aan arkay ilaa ay hadda aan anfariir meel la joogo ayaa saaxiibyaal idin soo gudbin doonaa balse inta aan u gudagelin saaxiibadeeda qaaliga ah waxaan ka dhihi doonaa aragtideyda sida ay ila tahay marka muuqaalkaas aan daawaday caqli ahaan muuqaalka ma wax sax ahaa ma wax been abuur ahaa bal sida ay aniga ila tahay iyo sida ay u egtahay ayaan saaxiibyaal barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa inta aan saaxiibadeeda qaaliga u gudagelin muuqaalkan waxaan idin ka codsanayaa marka koowaad inaad muuqaalka like saartaan siina share garaysaan waana ku mahadsantihiin inta badan sida aad arintaas iyada uga jawaabtaan tan like ah kuma wada hadalno marka laga buuxiyo muuqaalkana la share gareeyo bal dhaca baahsan ee uu ninkan sheegtay inuu cato shiray ku sameeyey sida ay kula tahay commentiga noogu reeb 2022 horaan u sheega waxyaabo la yaab leh oo qaarkood aysan suurtagal ahayn inaa dhacayo waxyaabihii wax ka mid a la socda marka hala yaabin soo dhawaada marka muuqaalkan gudageli doonaa bal ninka aan wada daawanno kadib reactionka buuqiisa wata iyo sida ay annaga waxaan leeyihiin soomaali haddii aan nahay dadka isticmaala social media iyo dadka wax daawada waxaan ma nagala gedi karaa run ma yihiin mise been waaye aan fiirsanno marka koowaad arrinta ruuxa waa iga taaliyo iga taa iga taaliyo iga taa iga taa arrinta lama xalli karaniyo arrinta ruuxa waa liyo igaar macaus wata u yimid shibis oo la gala raalli waa la xalla arrintaada waa la dhamayna aamus shibis xalli haye hadda muuqaalka bilaabanaa marka adeegaas hordhaca lahaa macnaha haye aan wada daawano muuqaalka naagteeda nin cunugaas afka dheer cato shir la leeyah sixir inuu ku haysto amin a'uudhu billahi min ash-shaytan barrowsuuso haye ninka wuxuu leeyahay ummada soomaaliyeed cato shir naagteeda wuxuu ku haystaa sixir subxaanallah tanama ay dhinnaad haye habeen kastana fiidiyasheeda uu la leekinayo haye habeen masaxda haye qof kasto iyo qaano fiidiyo shii u soo diraya oo hadda hurdo iyo hooyad waa ka guurtay nasi malihid bal waayahay hurna iyo been waxay taanay ma oga bal aan wada daawana muuqaalka markaan dhamaysana kadib aan wax dhihi karnaa bal aan sii wadanaya ninkaas naagta sixir ku haysto haye sixir ayuu ku haystaa bisinko say waxu jiraan haye marka habeen qof kasto iyo qaano fiidiyogeeda ii soo diraya haye urka ayaa gubanaya maanta waxa xaqiiqda soomaalida u cadeynaya waayahay cadayn soomaalidu wax u cadayn rabaa marka cadayn uu hayaa ninkan haye aan dhegaysan cadayntiisa beenteeda wiil ima dhalina labo caruur ayay dhashay wiil iyo gabar ayay dhashay oo hadda wuxuu leeyahay iyada hal wiil maba dhalin oo la wiil iyo gabar aniga ii dhashay taagan yahay ninkan wuxuu saas leeyahay waa gabadha uu dhawaan guursaday cato shire haye xasan top meeshu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano barrowsuuso oo hadda ma wuxuu dhihi rabaa naagta arooska adduunka loo dhigay ee arooskeeda ay mas-uuliyiin dowladeed xataa ay maal geliyeen ee arooska adduunka loo dhigay anaa qabamaa dhihi rabtaa waraa soo socda ii wata haye horta xaaska yaani johara ugu soo tegay kow meesha lagu gaaday inta waaye macnaa soo sheega doono haye haye jowhara kasoo tagtay gobolka gadaad soo aaday meel dhaa garbahari garbahari ayaad soo aaday garbahari baan soo aaday garbahari maxaa kasoo doonta marka garbahari baadiyaheeda oo duqa awoogii aabbahay aabbihiis oo ku xanuunsan ayaan soo aaday okay waa gartay intaas waa fahmay inaad jowhar kasoo tagtay garbahari soo aaday awooga salaam ku soo aaday u soo aaday waa fahmay intaas haye marka meeshan ma lahayn wax internet lama isticmaalaynin oo garbahari tuulo hoos tagto yaa aan tegay waa fahmay markaan soo laabtay oo magaaladii garbahaari kusoo laabtay yaa dadkii oo islaan waxaan arkay video waa arkay lii soo diraya islaantaadii xamar baa lagu aroosay
oo hadda intaad safarka ku jirtaa macnaha waa la gaado ma dhir rabtaa haye arintaas maxaa warkaysaa baa la dhahay haye ilmeygana hadda alxamdulillaah waxa haayo ayaydood dahayso ma garatay ayaydood dahayso markii seen noqoto markii lagu sheegay markii wallahi li sheegay waan qaraacmay wallahi kama filaneen adbo adii lugu dhaas laanta ninka la raacday maxaa sameyn lahayd waa qaraacmay saasoomaa laakiin maxaa ku soo aadiyay muddo dheer kadib inay arinta barnaanka timaado su'aal is weydiin mudan marka aniga aad baan u qaraacmay inay ummad Soomaaliyeed ma wacdo telefoonadeeda telefoonadeeda waa wacdo telefoonada aan ku aqaan waa iska bedeshay way muhiimadda muuqaalkan ayaan rabaa sida ay aniga ila tahay inaan kaga hadlo sidoo kale aan soo bandhigo su'aalo dhammaan jawaabo u baahan oo muuqaalkan lagu sheegay horta go'aan kama gaari karno aniga iyo dadka i daawanaya ninka wuxuu sheegay inay been yihiin iyo inay run yihiin laakiin su'aalaha isweydiinta mudan ee muhiimadda ah waxay tahay in laga jawaabana loo baahan yahay ka hor catooshare iyo gabadhan xaaskiisa ah arooskooda ka hor ilaa muddo bil ah waxaa socotay inay social media ka muuqdeen hadal hayntoodana ay jirtay arooskaasna uu ahaa mid oo hal maalin daf miriq ah aan ahayn in muddo la waday tan koobaad waxay tahay marka ka hor arooska iyo nikaaxa lamaanahan muxuu ninkan u soo hadli waayay intaas xagee ku maqnaa saaxiibyaal muuqaalkan kiisa kale intaan ku kulmi doono waxaa idin leeyahay nabadgelyo waxaan rabay barafuunno iyo shoobina rabay soo dhowo cabdullaahi daacad baraadarkaygii ragga keliya uma adeegno haweenkana waa u adeegnaa problem skinka aad u batay waa ogtahay waxaan u keenay kareem mega white oo aad ula shaqeynayo dadka oil kale dadka dry skinka way isticmaali karaan fariintaas iga gaarsii jisti dadka dry skinka ah waxay isticmaali karaan snail kareemkan bodigana kareemkan ay isticmaali karaan saddexdan shay keliya ma hayno all body waa haynaa oo jirka aad ula shaqeynayo oo nadaam ah Mega White wuxuu ka caawinayaa skinka waliba face-ka haduu problem ka haysto problemkaaga dhan ku xalinayaa gadgaduud hadaa leedahay dhiig roor madmadow white nu ku siinayaa waxaana ka helaysaa dukaanka Astan Beauty and Cosmetics wuxuu ku yaalaa isgooska Manapolio halku soo dhawaada gabdho hadaba Astan Beauty and Cosmetics oo ku taala isgooska Manapolio ayaa kugu soo dhaweeyneysa adeeg qiimihiisu aad u wanaagsan yahay tayadiisana aad looga fikiray kala xiriir taleefan lambarkan fiira gaar ah haddii aad tiraahdo waxaan ka socdaa cabdullaahi daacad waxaad heli doontaa qiimo dhimis iyo mudnaan gooni ah ummad Soomaaliyeed waxaan sheegayaa naagteeda nin cunugaas afka dheer cato shir la leeyahay sixir inuu ku haysto habeen kastana fiidiyasheeda uu la neekinayo habeen masaaxda qof kasto yaqaano fiidiyoshii uu soo diraya ninkaas naagta sixir ku haysto sixir ayuu ku haystaa marka habeen qof kasto yaqaano fiidiyogeeda uu soo diraya urka ayaa gubanaya maanta waxa xaqiiqda Soomaalida u cadeynaya waa beenteeda wiil ima dhalinay labo caruur ayay idhashay wiil iyo gabar ayay idhashay xasan top meeshu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano horta xaaskay aniga Johar oo soo tagay gobolka Gada ayaan soo aaday meel dhaa Garbahari baan soo aaday Garbahari baa